qaar ka mid ah dadka naafada ah ee magaalada Gibir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay cabashooyinka amray oo haysta dadka naafada ah kuwaasi oo ay dawladdu iska ilowday inay hoos u soo eegto waxay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay si degdeg ah uga soo jawaabto cabashooyinkan isbarkan waxay dalbadeen in hadii shaqooyin iyo adeegyo horumarineed loo abuuri waayo ay dalal kale qaxooti ka noqon doonaan si loo nooleeyo damiirka masaakiinta naafada ah ee la daalaa dhacaya nolosha aasaasiga ah waa in la garab istaago oo la kobciyo farxadooda iyo fikradahooda ma helaan shaqooyin iyo masaarif ay ku dabaraan nolosha ubadkooda waana moral xumada soo wajahday dadkan aan lixdooda la hadlayn dawladda hoose degmada Gabeel waxay ku eedeeyeen inayna ka helin saamiga ay xaq ugu lahaayeen iyagoo uga digay in maamulka dawladda hoose degmada Gabeel ay sii wadaan hanjabaadaha iyo waaranada maxkamadda looga soo jarayo si saxaafadda loo caburiyo waa sida ay hadalka u dhigeen waxayna yidhaahdeen waxa weeye horta halkan waxaan isugu nimid naafada bal arkasiin dad waxaan nahay ka mid ah bulshada oo ilaahay abuuray waxa weeyaan ninka cagaha qabaa wuxuu helo inaanu helno xaq baanu u leenahay taa awgeed ciyaalaanu dhalnay waxbarasho ma helaan ciyaalada jaamacada ma helaan iska daa jaamacadu haddii bil laygu yeesho bisha labaad la soo yiriya ninkan cagaha qabaa dawladdu u shaqeeya wasaaraddu u shaqeeya anu meel lama shaqeeyo nin muwaadinana waa nahay shaqaysan karaa qalin ku shaqaysan karaa wuxuu qaban karaa qaban karaa dee qalbiga naafo kamiyo hadaa lagu naafo kahay haddaan lagu naafo kahay qalbiga naafo kamiyo waan qaban karaa laakiin maxaa keenay cadaalad darro waxa isku raacday Soomaaliland cadaalad darro sheekh wadaad qanacsade inay cadaalad darro naafada ku sameeyaan qoyasaan ay isku raaceen kow waxaan ku cabanaynaa maadaama haddaan nahay dad muwaadiniina oo marka laga doonayo foodka ta dad waa la mid yihiin ninka waa la food lagama doono dad miyirkoogii qaba iskoogii qaba qalbi yaalna ugu waxa ma sheegaan waxa weeye marka foodka laga doonayna guryahaaga laga soo ururiyaa waayo dawladdii hore kulmiyey tan baa dhaay baa lahay tanna sidiya si leeg wey waxa weeye markaynu inagu isku naxariisanno iyo ilaahay inu naxariisanaya kow waxaanu alxaasil almuraad waxaanu leenahay dawladda si deg dega waa inay shaqo noo siisaa waayo ninka lagu haqabanaa de kiisu jaamacad digani maayo waxbarasho heli maayo kayguna deenaa waa ka beri dalka qaban doonaa madaxweynaha ama wasiir noqon karaa ama maayir noqon karaa dee kaygana la odhan maayo beritoole dee adeer waxbarasho malihi waxa weeyaan siday sheegeen horta dee waa baahi waxaa isku kaayo keenay soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hadh baa la ag joogsadaa hadal lama ag joogsado waxa weeyaan waqtiyadii kulmihii iskaga dambeeyey tiisiilaanay oo kale dee waxyaabo badan wax qabad badan ayaanu magaranaysa kolkaanu tabanadii waxbayna talisa waxaanu lahayn kol haddii maanta kulmiya ku ceshaday oo dawlad cusub idiin dhalatay dee halkaasun baa laga sii ambaqaadi doonaayoo waxaydin heli doontaa shaqooyin iyo dee wax nolol maalmeedkiina idinka iyo xaasaskiina ku filan weli ma hayno hal san iyo googona way jirtaa maalintii la codaynayay guryaha iyaga waxaa la nagaga soo guray laankuruusel waanu faraxsanaynoo dad la tabay baanu ahaynoo dee bulshada la leh cod muwaadiniin cod la leh magaranaysa xuquuq la leh ayaanu ahaynoo dee waanu faraxsanayn waxaanu lahayn qodobkii lagu ololeynayay sinaan iyo cadaalad iyo aqoonsi aqoonsigaana waxaanu haysan in annaga lana aqoonsanayo ee ku dibadaha laga raadinayo maanaan moodayn hase haddee waxaanu lahayn Soomaaliland haddii ay aqoonsato inteeda jilicsan leh iyo inteeda naafada iyo inteeda magaranaysa ee itaal khayr leh iyadana caalamka aqoonsanaya tii waxay u dhacday in lana ilaawo oo aqoonsigii iyo midnimadii iyo cadaaladii waanu ka weynay haddii aanu nahay naafada gobolka marka waxaanu leenahay madaxweyne cadaaladii iyo sinaantii walaal ya inaanu helnaanu doonaynaa caruurteeda waa la soo yariyaa haddii ay waxbarasho tahay haddii ay shaqo tagayna boqolkiiba toddobaatan halkay ka tagaan dadka lagu haqabaa ma helno annagu haddii aanu u tagno gaar ahaan bada saabka iyo golaha deegaanka iyo mashaariic waxa soo marta la wada ogyahay oo hay-ada yaryar oo magaranaysa ee dee baahiyaha bini-aadamka ka turjumaya way yimaadaan mar walba ma aragno ood dana gaara oo yacni dad magaranaysa ee shaksiyaadahoo magaranaysa mas-uuliyiinta gobolka ka midi
أيام تناجر كوفو شدا واحد مودعين إنها لنا قلابتي عدالة دي يسنانتينا واحد مودعين إنت للعبي لقو توري قد بعد مودة وقت كان حاضر كا مركان مدحوينها واحد ولنا أنا وانا فدي قبل كجبلية واحد لنا هاي وارسنا سيد أنت هلا يلو حدي أنت اللي هليني إن ترى الكشار كا وحطيني ما نسكو ديبني نولي هلا نقصي يطلق وحكروني تاكو ترى يا صحافتا حدي أي نوتي ما طوي ورنا قطوبتو ولا عبوريا يوم محكبة وارن لوقا سوشرا تانا هلا قد دايو ما يرمي نوعا لا يا صاحي بينو هيني مسلا سد نقول له دي كنن بدينا ما وضعنا كو يرينا ما كمو تجينا وحلا أنا سامي أن نافضة كلها هين طلق وأنا له هلا أيام لنا مدحونا كان نافضة هذا شدنا بريس مالنا هنا كو قطع كلها هين سو مالنا له هلا طول الله وتعفر عول هريري تلفيشن كهوريال مقالة ذي قبل أي